jibinaya aasaaska xarunta xisaabiyasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland article 17 ee public finance law number 75 xarunta ICBAS waxaa si rasmi ah xadhig uga jiray 2012-kii wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ujeedooyinka xarunta xisaabiyasha Soomaaliland ee ICBAS waxaa ka mid ah in la certify gareeyo mihinayaasha xisaabiyasha ah ee Soomaaliland waxa xarunta ICBAS ay bilowday shahaadadii ugu horeysay la siinayo sistamka bixinta cashuurta dakhliga iyadoo laga dalban doono waxay ka shaqeynaysaa xarunta ICBAS in ay horumariso mihinada xisaabiyasha Soomaaliland si ay ula jaanqaado professional qualification taasoo loogu talagalay mihinayaasha ka shaqeeya xisaabaadka. Si aad u aqbalay darayso shahaadada CAS, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato